jiradeeda waxay kusoo bilaabatay dhabarka iyo lugaha, taas sababteed 9 bilood inta cadeysan kusu socday. Waa aabe Cusmaan Cabdi Isaa oo ku xanuunsanaya kaamka tabakal ee degmadani Jowhar, xarunta dowlad goboleedkani Shabelle. Ma geli kar kamana soo bixi, waa lii geliya waana laga soo bixiyaa. Jiradeedan waxay kusoo bilaabatay mar aan dhoweyn ilaa iyo. Waxa uu la xanuunsanayaa xanuun ku badan gudaha Soomaaliya, dhabarka iyo lugaha ayuu xilligan naafo ka yahay. Waxa uu aaday meel walba oo laga heli karo daawo, hababa ugu badnaatay isbitaalada ku yaalla magaaladan Jowhar. Muddo bilooyin ah ayuu daawo qaadanayay, hase yeeshee markii ay ka go'day oo uu damcay in uu dib ugu laabto, waxa uu awoodi waayay in uu sii wato daawooyinkiisa. Taasi ayaana keentay in uu ku soo koobmo gurigan xooshashka ka samaysan ee ku yaalla kaamka tabakal ee degmadani Jowhar. Bulshada Soomaaliyeed ayuu ka codsanayaa inay caawiyaan, isagoo ay dhakhaatiirta u sheegeen in uu ka caafimaadayo cudurkan haddii uu sii wato daawooyinka. Anigu waa Cismaan Cabdi Isaaq, waxaan joogaa gobolka Shabeellaha degmada Jowhar, khaas ahaan tabakal. Kaanka tabakal ayaan joogaa, waxaan xanuunsanaa 1 sano iyo 9 bilood, gurigaas kama bixin. Dhakhaatiir haddaan tagina, micnaha daawooyin waa in badan waa qaatay, daawadiiba waa kharashan isku daaweyna waa garan waayey. Dhakhaatiirtana waxay ii fareen haddii daawadaada lagu dadaalo in caafimaad aad helaysid. Micnaha jiradeeda waxay kusoo bilaabatay dhabarka iyo lugaha, taas sababteed 9 bilood inta cadeysan kusu socday. Markii kale tabartada ay qabatay waa seexday, dhaqaaq waa dhaqaaqi waayey. Hadda tabarteeda waxay la eg tahay micnaha sidaan jiif iyo guri xataa ma geli kar kamana soo bixi, waa liigeliya waana laga soo bixiyaa. Jiradeedan waxay kusoo bilaabatay mar aan dhoweyn ilaa iyo 9 bilood madax adkeed ku socday, haddana waxaan jiifa 1 sano iyo 6 bilood. Marka walaalayaal, waxaa idinku codsanayaa waa itiri kartiin in waa lee qabto. Dhakhaatiirta meel walba waa tegi, daawo waa lee ogolaada, laakiin wax dheef ma haysto. Gurigaana iska dhacaala cid wax uguma eelo. Ilmu waa dhan, laakiin ilmu wax igu taraayo ma aha jiwaal falata waaye. Marka daawooyinaan u baahanahay waxaa lee taro. Lambarkii laga soo xiraayay waa 4966761. Tabakalaan joogaa. Lambarka waa 4966761. Waxaan joogaa tabakal Jowhar. Maamo Faaymuxuu Musbaax, oo ah maamada gacanta ku haysa Aabe Cusmaan Cabdi Isaaq, ahna marwada u dhaxda, ayaa sheegtay in dhibaatooyin kala duwan xilligan uu wajahayo dowladda iyo dhammaan hay-adaha gacanta ka sii kara ayay ugu baaqday inay la soo gaaraan gargaar caafimaad si loo geeyo xarumaha caafimaadka dalka. Sano iyo 9 bilood ayuu xanuunsanahay. Intaasna anaa ku rafaadayay, anaa maxay dhaani darabta ka qaadayay, anaa huqabeynayay, inta darinaa loo fidinayay, darintuu kusoo baxay. Wixii ka dambeeyay haddana daawooyin waa loo soo qoray, daawooyin waa isticmaali. Wixii ka dambeeyayna daawooyinka haddana qarashaaba loo waayay, walmusina daaweynay. Qarash waa loo waayay, haddana sidii uba iskaga fadhiistiba. Ma soco karo, daryeel xoog loo u baahan yahay. Waa inaan waxna noo qabatin, waa inaan noo daryeeshin. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ah gargaar degdeg ay noo fidiyaan. Wadaadkan wuu jirin yahay, wuu xanuunsan yahay, xanuun xoog lahaayo. 9 bilood dhinaciisa dhulka uu yaalaa, ma soco karo, ma shaqaysan karo, darabtiisa anaa qaado. Aniga ha qabeeyo, waa inaan si degdeg ilaga soo gaaraa. Cumar Guuxraadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.